xumaanta dalka dib ugu soo laabtay oo ka soo degay gagaha diyaaraduhu ka aadaan Ciigaan International Airport ee magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland isaguna in muddo ah ugu maqnaa safarro kala duwan dalka dibadiisa, isla markaana ka qaybgalay shirar muhiim u ahaa qaranka Soomaaliland, waxaana warbaahinta kula hadlay afafka hore ee madaarka isaguna sharaxaad dheeraad ah ka bixiyay ujeeddada safarka oo ugu maqnaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland ee dalka dibadiisa u daarnaa. waxa jirta badanaa masiibooyinka markay dhacaan way dhib badan tahay sidaaba in markasta looga soo kabto, laakiin tallaabooyinka ay qaadeen hoggaamku waxa naga go'an anaguna inaynu halkaa ka sii wadi doono. Aniga wasaarad qorsheyn ahaan anagu waxaanu aada ula shaqaynaa hay-adaha ka shaqeeya marka masiibooyinku dhacaan iyo kuwa kale caalamiga ah ee ka shaqeeya soo gurmada. Marka roolkayga anagu wuxuu noqon doonaa inaan coordinate gareyno waxyaabaha markaa soo kordha ee la kordhinayo, ama ha noqoto waxyaaba la qabanaya, ama ha noqoto caawimooyin, inaan coordination roolkayga qaadano. Ka wasiir ahaan anigu intii aan joogay qaaradda Yurub, wadamada kala duwan, waxaan raadiyey hay-adaha caawiya disaster risk markay dhacaan. Hay-adaha ugu waaweyn UK, hay-ad kaloo la yidhaaho Disaster Emergency Committee, Humanitarian for Humanitarian, British Red Cross, iyo hay-ado kale oo ku yaala dalka Belgium. Intaba waan gaarsiiyey qoraal, waana la kulmay, marka waxaan rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan. Sidoo kale waxaan qoraallo u wada dirnay hay-adaha caawiya oo dhan wixii marka ay duruufo noocani dhacaan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan laba qodob taabto, waayo waxaan ka qayb galay laba shir oo waaweyn. Labadaa shir waxay ka kala dhaceen waddanka Ingiriiska iyo waddanka Belgium, magaalada Brussels. Haddaan ku horeeyo waddanka Ingiriiska, shirka ka dhacay oo ah shir caalamiya oo loo qabto sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa ka soo qayb gala dad baarlamaanka Ingiriiska ku jira, dad business people, dad academica oo academia ka socda. Marka si fiican buu u dhacay, dad asxaabteena Soomaaliland saaxiibadooda ka soo qayb galay, si fiican buu u dhacay. Waanu ka hadalnay markaa inteedii joognay ka wasiir ahaan anigoo matalaya dowladda, waan ka hadlay halkaa. Si fiican buu noogu dhacay qadiyadda Soomaaliland iyo halka aynu maranana, dadku aad bay ula dhacsan yihiin, halkaas aynaanu ka sii wadana. Marka intaa laga tago, waxaan u gudbay shirkii kale ee ka dhacay Brussels. Waxaan ku soo beegmay shirkaasi markii ay masiibooyinku dhaceen iyo dagaalka laynagu soo qaaday waddankeenna. Su'aalo badan baana ka yimiday, su'aalahaasina waxa weyn qaar inaanu wargelino sida ay waddanka wax uga jiraan masiibooyinka jira, ta kalena waxa weyn inaanu sheegno in waddankeenna aanu meel ku duulin laynagu soo duulay. Marka waddankana sidoo kale wuxuu tacsi tiiraanyala u diray ehladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku waxyeelo roobabkii watay duufaanada ee ka da'ay gobolka Salal iyo mashaqada hadda taalla. Isagoo ka tiiraanyaysan arrintaasi ayaa waxa uu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland: munaasibaddan ama chaaniskan inaan tacsi u diro dadkeenii ku dhintay duufaanadii dhacay iyo dadkii askartii ciidankii qalabka siday ku leeday difaaca waddanka. Tacsida ayaan u dirayaa dadka ka geeriyoodeen iyo inaga dhammaantiina Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo. Geesta kale waxa uu tacsi tiiraanyala u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen iyo qaranka Soomaalilandba ciidamadii u nafwaayey qarankani Soomaaliland ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukareeq ee u dhexeeyey Soomaaliland iyo maamulka Puntland. Waxaana sidoo kale Ilaahay uga beriyey inuu caafimaad sare a siiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Rajaynayaa dadkeenna ku leeday dagaalada oo askarta ku geeriyootay in Ilaahay u naxariisto. Kuwa kale ee dhibaatooyinka ka haystaan masiibooyinkii dhacay in Ilaahay u fududeeyo. Waxa hal talo ayaan u jeedinayaa mujtamaca Soomaaliland dabi ahaantiiba, waxa weeyaan waxa aynu nahay ummad keliya, waxa aynu ka midaysannahay waddankeena aan wada leenahay, maalinta la midoobo waa maalinta ay dhibaatadu jirto, maaha maalinta ay wanaagu jiro keliya. Maanta meel kasta oo dhibaato inaga furantahay waa inaan midownaa, waa inaan muujinaa inaan dad isku naxaynahay. Dowlad keliya waxma wada xallin karto. Marka in qof kasta oo meel kasta waddanka jooga inuu wixii uu ku tari karayo ku taro dhibaato. Cumar Shafi, telefishinka caalamiga badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.